iyadoo todobaadkan ay sheegtay shirkadda Facebook inay loolan adag kula kulmayso shirkadaha baraha bulshada, gaar ahaan shirkadda TikTok. Todobaadkan laba arrimood oo muhiim ah ayaa soo ifbaxay. TikTok lacagta ay la yaabka ku noqotay milkilaha shirkadda Facebook ayaa waxay gaaraysaa lacag dhan 7 milyan ilaa 8 milyan. Milkilaha shirkadda TikTok ayaa waxa uu sheegay in sanadkan bilowgiisii ay soo xarootay lacag dhan 7 ilaa 8 milyan oo dollarka Mareykanka, xilli sanadkii hore ay khasaartay shirkadda TikTok maadaama ay ku dhacday suuq yari. Milkilaha shirkadda Facebook oo la hadlay shaqaalihiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo shaqada shirkadda Facebook si loo helo macaamiil aad u fara badan. Codsir ah oo laga duubay milkilaha shirkadda Facebook waxaana ka duubay mid ka mid ah shaqaalaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Sawiray baahaysa wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaya in milkilaha shirkadda TikTok uu helay bilowgii sanadkan 7 milyan ilaa 8 milyan oo dollar ah. Barnaamijkan ku shaqeeya internetka oo ugu horreyntiisa ay soo bandhigtay shirkadda tiknoolojiyadda ee laga leeyahay dalweynaha dalka Jiinaha ayaa bilowgiisii si xawli ah ku soo gashay baraha bulshada, waxaana degsaday in ka badan 19 milyan oo qof oo ku sugan dunida dacaladeeda. Maxamed Tobon Ciilaw, wararka telefishinka Star.